Mudane Gudoomiye, dem waxaa laga hadlay hawsha abaarta maantana waa maalintii ugu wanaagsanayd oo waqtigeenu joognaa waa 1:20. Alxamdulillah Rabbil Caalamiin, waa maalintii ugu wanaagsanayd waqti intaa leeg aynu ka hadalno danaha dadka. Mudane Gudoomiye, waxaan soo jeedin lahaa hadalada waan soo koobayaaye wasaaradda diinta iyo awqaaftu inay iimaanada masaajidada ku amarto inay ducadii qunuuda ay ku darto salaadaha si aynu ilaahay u barino oo aynu maaragtay ilaahay baa inaga dulqaadi kara wax walba. Mid kalena Gudoomiye, waxa weeye hay-adda iminka kaydka raashinka markii hore waxaa loo oran jiray hay-adda cilmi baarista deegaanka iyo diyaargarowga aafooyinka NERAD, iminkase waxaa la yidhaahaa hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka oo NEDFOR baa loo bixiyey. Hay-addii aynu ka sugaynay aafooyinka, aynu ka sugaynay inay raashinka kaydka inoo samayso, xeerkii loo sameeyeyba way ka gudubtay. Marka maxaabay mas-uuliyad qaaday? Halkaas waa mid u taala maxaa lagu dhahaa golaha inay wax ka qabato. Midda kalena, maanta shidaalku wuxuu marayaa halka litir naaftadu waxay maraysaa 6,800 markay marayso, wax walba waxaa u maaragtay u sababa shidaalka kacay. Mudane Gudoomiye, midna waa iga war, dadku inta badan de waxay ka hadlaan gobollada, gobolka Saaxil iyaduna waxay ka mid tahay meelaha ay maaragtay abaartu saamaysay. Laba meelood bay ka saamaysay. Labadaa meelood waxa weeye waa xeebta Laasciid leh oo maaragtay xeeb dheer ah oo runtii aad iyo aad u dhiban. Halka kale ka saamaysay waxa weeye waa dusha degmada Mandheera, waxaa ku soo guuray dad baa ku soo guuray. Dadkaas waxay ka soo guureen Togdheer bay ka soo guureen. Dadkaasi deegaanka la yidhaaho Darimara Dhagacadde halkaasi degan yihiin. Waa dad aan qabow halkaa ka jira, runtii aan aqoonin. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee dadka maaragtay u baahan yihiin waxaa ka mid ah bustayaal, xoolihii oo haatan ay soo gaadheen maxaa lagu dhahaa dhimasho. Markaa gobolka Saaxil waxaa la yidhaahaa laf maxaa la dherin laf u dhow baa kala baxaa. Waxaa la yidhaahaa shirkado caalamiya baa maalgelin ku sameeyey sida maaragtay DP World. Hase yeeshee waxaan tuhunahayn oo gobolku uu ku qabaa runtii ma jiro. Markaa Gudoomiye, dee kulli waqti dambe intaasan kusoo gabagabayn lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.